Gata madrugada. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودا وادا. وين السلام على مانتي؟ ها هذا أركو هايا. شكيت حد شكيت وأكو سلامي. سودو ويبوغي. دمانتي وين السلامي؟ أنا أتفق أبا عاوي إنه حرباين كهذا إن سكورتي كونسل كا أو كدي اللي سي أرمها صوماليا يو تبابرياشي هذا ما صنت ولاش إن فيزا يو تبابرياشي كنت كوكبنا كرلا عبتي دلك جرمني تبابرياشي إذن كرلا عبتي دلك جرمني مسوق ماسوق جرا أو جيت أيانا ودن كلو غلا عبتي بحالي هذا إن saraakiishaas ama tababarayaashaas maxaa la yidhahdaa waxyaabo kaloo badanaa rabaa inaan ka hadlo arrinta catawga iyo calaacalka wasiirada ee xilka marki laga qaado dhahaya xilkeena laga qaado oo waa calaacalayna oo cabasho iyo waxaan kusoo dhamaysanaynaa sheekadeena ooyin kolaytaba sidaan wada ognahay wasiirada iyo shacabka soomaaliyeed waa imaqashaanaan jeclahay dhammaantiin wasiirada iyo shacabka soomaaliyeed isku si jacayl loogu abuuray waxaa arki jirnay gabar inta jacayl lagu abuuro ama wiil inta jacayl lagu abuuro oo looga baxo waxaa arki jirnay dhammaanteen laakiin haddeerta waxaan aragnaa in maxaa la dhahaa shacabka jacayl lagu abuuray sidaa wada ogtihiin maalintii 8 Febraayo oo sanadkan sanadkiisi maalintan maalinteedma dhihi karno waa maalinta qabanqaabada ay bilaabatay maalinta oo kale iyo diyaarintii hoolkii iyo jacaylka shacabka maalinta ay bilaabatay maalinta oo kaleta iyo ahayd waxay ahayd dowlad aada u cajiib ah oo lasoo doortay oo maxaa la yidhahdaa shacabku ay wada jeclaayeen ay wada taageersanaayeen si ay shacabku u taageersanaayeen si lamid ah ayaa wasiirada iyo xildhibaanada u taageersanaayeen waan soo dhaweyneynaa dhammaan maxaa la yidhahdaa shacabkii shalay jacaylka lagu abuuray ee maanta nooga baxay hadda waxaan aragnaa wasiirada inta jacayl lagu abuuray jacaylkii looga baxay ee kulli wada cabaadayee leh allaynahe intala iyo hoogiya ba sheeganaya wasiirada jacaylka lagu abuuray oo calaacalkooda iyo catawgooda aan ka joogin laanahay dhaga xanuunka dhibaatada ee geysana mid walba uu leeyahay allaynahe farmaajo wuxuu ii ballan qaaday in 4 sano aan isla dhammaysanayno horta dhibaatada jirta waxay tahay ugu weyn sidee qof loogu ballanqaadi karaa ama wasiir ama wasaarad loogu ballanqaadi karaa in 4 sano ay isla dhammaystaan madaxweynaha ma jirta miya in la dhaho qofkii shaqadiisa kasoo bixi waayo waa la ridayaa ma jirta miya in la dhaho qofkii maxaa la yidhaahdaa howlihii loogu talagala qabsan waayo waa la tuurayaa warniyaho hawshaan ka bixi kartaa ma jirta in la dhahaye waxaa la yidhi 4 sano ee soo socdo confirmationa loo wada dhiibo warqad confirmationa wixii inuu alla idin siiyey siiyey codkiina inuu alla idin siiyey siiyey codkiina ma fahanteen waxaa arki jirteen dad tuugsana oo dhahayo inuu alla idin dhiibo ii dhiiba ma fahanteen marka hadda waxaa dhibaatada jirta waxaa weeye shacabkii jacaylka lagu abuuray in ku lamid iyo ku kasii daran in wasiirada inta lagu abuuray haddana jacaylkii looga baxay oo la yidhi ninyahow ka daydaya magaalada nin walba ma aysa dhicin maxaa la yidhahdaa security council ka horta abaalkii sheeg maxaa la dhahaa waa wada ogtihiin maanta wuxuu ku yiri iyo maalmihii hadda lasoo dhaafay wuxuu ku yiri arrimaha soomaaliya aad ayaa looga dayriyey musuq maasuq ka jira awgeed ayay dowladda germany sidoo kaleeto ugala baxday tababarayaasheeda ciidan ugala baxday maxaa la yidhahdaa waxaa jirta qaar kaloo badan ama hay-ado kaleeto badan ama hay-ado dowli ah oo maxaa la yidhahdaa oo dowlado shisheeye ka jiray oo waddanka ka maalka geli jiray oo ka shaqa geli jiray oo ayagana ku jira qalab aruursi iyo sida ay ku bixi lahaayeen intaas keliya kuma koobna waxay tahay in amnison taliyaashooda ugu sasareeyey ama xubnihii ugu sasareeyey oo kaleeto ay shaqooyinka iska casilayaan ee shaqa casil ku socoto maxaa kaleeto oo jira dhibaatada wallaahi xaaladaha amni aadaa looga dayriyey waddankii maadaama uusan ammaankiisa laysku hallayn karin
waxaa dhacday in ay hay-ado badan ay ku jiraan qalab aruursi ay waddanka iskaga baxayaan. Waxaa jirtay maantay maalin ay ka xumayd Soomaaliya ama magaalada Muqdisho, Soomaaliya oo dhan ma dhihi karo magaalada Muqdisho, waxaa jirtay maalin maanta ay ka xumaydaa jirtay maalintaasoo ahayd xiliyadii lasoo dhaafay, xiliyadii alaylee Sheekh Shariif, xiliyadii mataqaanaa dhiiqada aan ku jirnay ee dhiiqadana laga saarayay mahadi ha ka gaadhay Shariif Sheekh Axmed dhiiqada kasoo jiidayay, ma la dhihi karin. Markaasoo kaleeto hay-adaha maanta baxay ama dadka baxay maanta ama dadka cararay maanta waa ay joogeen waddanka, way jireen oo way joogeen, laakiin maanta in la yidhaahdo waddankeeni xaalado ammaan darri darteed ayaa waddankii looga kala cararayaa oo waddankii looga tagayaa, isbaarana la dhigto eraborki magaalada Muqdisho ee la yidhaahdo qofki tilaabo qaadi rabo ma dhaqaaqi kartid, horan uma socon kartid, dibna uma socon kartid, waxaa kaa taalo waaran, waxaa kaa taalo hebel, waxaa kaa taalo hebel, waana lagula soo xiriiri doonaa dib ugu laabo. Waxaan dhihi karnaa Muqdisho waxay noqotay xabsi korka ballan, aad iyo aad waxaa loogu xumaada waxa ah Muqdisho maanta inay noqotay xabsi korka ballan, berisan korka ballan inay noqoto maanta magaalada Muqdisho. Waxay tahay maanta waxaan arkayay shir jaraa'id ee u qabtay xildhibaan ka aqalka sare iyo maxaa layiraahdaa iyo senator Cabdi Qaybdiid, maanta shir jaraa'id u qabtay arkayay. Waxaa ka mid ahaa hadalladiisa, hadallo aanan ka helin, hadallo aanan ka helin ka mid ahaa waxyaabo badan ani ahaanteyda aanay qancinin, sidoo kalena shacabka aan qancin doonina ila tahay inaysa qancin doonina ila tahay. Waxaa dhacday December 2017 sanadka la soo dhaafay in weerar lagu qaaday guriga Cabdi Senator Cabdi Qaybdiid in weerar lagu qaaday, maantana ilaa maanta 33 bari laga joogana aan waxba looga qaban. Laakiin maysan ahayn Cabdi Qaybdiid asaga oo yaqaana dadkii weerarka kusoo qaaday, asaga oo yaqaana maxaa la yiraahdaa in dadkii dhibaatada gaarsiiyey, asagoo yaqaana dadkii rabay inay assassination ku sameeyaan, sharaf uma ahan, qiimana uma ahan, wanaagna uma ahan inuu inta meel soo fariisto uu yiraahdo waxay ahayd intuu buug soo qaato dheer inuu yiraahdo maxaa la yiraahdaa asagoo yaqaana meel ugu hagaago iyo dhinac u raacdo iyo meel u raacdo soo yaqaan intuu buug soo qaato, maynan ahayn inuu maxaa la yiraahdaa dib ayaan ka falaqeyn doonaa arrintaas. Waxaa kusoo hareeraysan Bolorshe, Sanbolorshe horta waxaan leenahay waxa ku haysato qof walbo ayad quraan ahayd, ayad quraan waxay ahayd qof walbo wuxuu falo shar iyo kheyr wuxuu falaba qof walba in laga goynaayo. Shalay ahayd waxaa dulmi go saartay oo dabooshay oo tiri maxaa la yiraahdaa waxbaa igu dhacay, kolleytaba kuguma diganayo, maanta waad ka degtay xilki aad haysay, shacabku booska aa u haysana waa banaysay, kuguma diganayo kuma lihi, maanta dhulka taalla aan kugu tunto. Laakiin waxaan dhihi lahaa cid qaraabada iyo dadka xigtada ku ah meel ayay leeyihiin la yiraahdo Qumayridka, intay ku geeyaan buuriyo Qumayridka ee balad weyne agtiisa ku yaalla ha kaa tuuraan, taasaad asaahishaa maanta in lagaa tuuro Qumayridka inta lagu geeyo Sanbolorsho, Qumayridka maanta inta lagu geeyo waxaad asaahishaa inta jeegada lagu qabto in lagaa tuuro. Awoowayaal iyo ayeeyaal aan xaq u lahayn ayaa laga tuuri jiray. Awoowayaal iyo ayeeyaal ayaa laga tuuri jiray bilaa dambi innocent aad dad soo koriyay, laakiin waxay ahayd dadka qaraabo ama dad kuugu dhow inay Sanbolorsho inta ku qabtaan maanta ay Qumayridka inta ku geeyaan ay kaa tuuraan, taasaad astaahishaa. Ma ahayn maanta qoraallada aad soo saartay, warbixinada aad soo saartay in uu madaxweynuhu kaasoo codsaday, inuu ra-iisul wasaaruhu kaasoo codsaday, inay ma ahayn maanta inaad soo saartid. Waxay ahayd shalay markaa jaaniska haysatay oo aad kheyro af qabanaysa, kheyro uu ku ag fadhiyay, inaad tiraahdo war waa kalaa dambiilihii, dambiilihii kalena wuxuu joogaa fila Soomaaliya ka doonta ahayd aad tiraahid. Ma ahayn inaad go' la huwatid oo inta mikrofoonka ka dhigtay kheyro tiraahid. Arrintu waa arrin u taalla, dowladda u taalla, mana laga hadlayo hadeerta. Ma ahayn shalay inaad tiraahdo. Laakiin waxaad ogaataa labadii xaqa maxaa la yiraahdaa xaq daro ku heshiisa xaqa inay ku diriraan, xaqa inay ku diriraan dadka maanta jooga ee sida Sanbolorsho kale lagu adeeganayana waxaad ogaataan ninkii walaalkiis loo xirayo soo qoyso, ninkii walaalkiis loo xirayo soo qoyso. Waxaad ogaataan in maanta sidii Sanbolorsho loogu danaystay muxuu yiri
inta la isku danaysto oo la isku tunto oo dadka la isku diraa la kala carara. What the hell are you talking about? Maxaa ka hadlaysaa? Ma war qof weyn ku hadlaa? Ma ooyinbaa? Ma aamusbaa? War nin raga ku hadlo anoo dumar iskuma quuro inaan ku hadlo sambrosh warkaa ku hadlayso anoo dumar ah oo gabar ah iskuma quuro intaan meel soo istaago. Horta dumar ahaan markaa dhahayo ma aha yasid inaan ka wado, laakiin ilaahay baa ragga iyo dumarka kale sarreysiiyey. Ani iskuma quuro maanta inaa maxaa la yidhaha hadallada maanta aa ku hadashay in aan ku hadlo iskuma quuro qof dumar ahaan ahay. Ilaahay wuu iga ka hoosiyey, feer adiga kaa mid ah ayaa ilaahay iga abuuray. Laakiin da'naasas intaan meel lasoo istaago, shacab intaan lasoo hor istaago kuma hadleen. Inta laysku danaysto oo dadka laysku diro aa la kala dhuma. Hadda intee aadee cid ku ceyrsanaysa ma leh, cid ku diraysa ma leh, laakiin maanta weji aad dadku hor istaagta ma lihid. Koosof shala waxaa qastay buraashka xaarka lahaa ee derbiga gurigaaga aa maraysa shala is og tahay. Sow maanta maxaa ku yaalo? Who are you maanta? Xildhibaankii qaybtii aa ku lahayd faamiligaada waa weyse. So it's better in maxaa la yidhahdaa inta lagu qabto meesha qumayridka beled weyne buurihii ka weynaa buurihii ka sokeeya waaweyni ka badnaa inta lagu istaajiyo in lagaa tuuro. Wallaahi wax kale ma istaajisi buurihii qumayridkaad istaahishaa summa wallaahi haddaa maanta awood u leeyahan intaan buurahaas ku istaajiyaan kaa tuuri lahaa. Laakiin akanaad qof muslina aa ma raba inaa qof muslina dilo ama dhib u geysto. Laakiin hadda maanta waxaa ani niyadeeda dil iga wareysanaa meeshaasa ku geyn lahaa aan kaa tuuri lahaa. Next maxaa la yidhahdaa waxaa next ah horta gabdhaha laga qaaday xilka si sharaf leh, gabdhaha xil laga qaaday waa wada ogeyn. Waxaa laga qaaday Maryam Qaasin, waxaa laga qaaday Qamar, waxaa laga qaaday gabar kale tabagcid aan aqoonin. Gabdho badan baa xilka laga qaaday, xilalka laga qaaday. Maryam Qaasin aad iyo aad umahadsantahay maamo aan taageero aan jeclahay, taageero weyn u hayo maanta, sharaf leh hooyo Soomaaliyeed, hooyooyinka boqolkiiba boqol aad u wanaagsan ku jira ayaa xilka laga qaaday. Waa ogeyd jawaabihii ay bixisay musuq maasuq wadanka ka jira markay u adkaysan weyday. Xilka qaadis ma ahayn xilka tartiib. Markay aragtay in buug iyo qalin lagala daba wareegsanayo oo la leeyahay maxaa la yidhaha shaqadeedii loo hayaba gacan yaryaal, ragga ka sarreeya inay iyada gacan yaryaal u yihiin hoosteeda ka shaqeynayaan ay wax ka saxiixayaan oo la leeyahay haye buug iyo qalin maxaa ladhaha lagu hoos wato. Markay aragtay way iskaga dhaqaaqday meesha ay joogtay, booska ay joogtay way iskaga tagtay. Qamara sidoo kaleeto ayadana horta iyadoo ogeyn baaba laga qaaday habeen mido iyadoo jiifta siduu noo sheegay maxaa layidhi noo xaqiijiyey wada ogeyn. Yuusuf Garaad wuxuu yidhi sidii hadalka salbalooshoo kaleeto war wada hel dadka maxaa ka qaldan, dadku dadkaa naqaana ma ahee maxaa ka qaldan. Yuusuf Garaad eed xisha la dhahay anoo ogeynaa xilka layga qaaday, juxu ahaa wixii dhahays anoo ogeynaa xilka layga qaaday, madaxweynuhu wuxuu noo ballan qaaday inaan wada dhamaysanayno. Marka jacaylka laydin kugu abuuray oo laydinkaga baxay aadaa ugu xumahay. Dhexda dhuuqsada xarig ku xirta dhexda isi saxa buuxiyo meelaha bannaan. Maxaa kuu soo haray ninkan maxaa la yidhahda ishag magaciisa iigamiya wax juxa kuu soo haray waa ogeydan wuxuu ku hadlay maxaa la yidhahdaa waxaa kuu soo haray warrinka ilaa hadda magaciis waa keeni lahay gadaaf ka horow usoco. Marka wasiiro badan iyo dad badan waxaa kusoo xiga cabdi qaybdiid oo aa ogeydeen oo nin aad adag ahaa oo maxaa la yidhahdaa macaqaan dadku wax lagu sameeyey wax ku dhacay ma garanayo. Cabdi qaybdiid maanta intuu buug dheer soo qaatay maantay waxaa layga soo weeraray xaba maxay ahayd waxaa layga soo weeraray meel ku taala oo leeyihiin dowladda imaaraadku ka taliso waxaana iga soo weeraray waxaa ka talisa dowladda imaaraadka waxaa isoo weeraray ayagoo kaashanaya ciidamada nisa ayagoo kaashanaya ayagoo maxaa la yeelaya ayagoo ka dhacaya. Cabdiyow cataawga iga daa carabi waa naage, cabdiyow cataawga iga daa carabi waa naage. Kuma banaan inaad cataawdo, ma aha inaad cataawdo meelaha inta soo istaagta aad tiraahay maxaa la yidhahda waxaa ay soo weeraray ciidamo oo xafiiska ku yaala imaaraadku leeyahay ee ku yaala meel heblaayo oo looga taliyo meel heblaayo
nin lagu yaqaano taamaadan ahayn, nin rageed cabdiqaydiid meeshuu ku jiro waxaan islahaa dhaxanu kaa soo geli mayso, cabdiqaydiid meesha uu kaa jiro waxaan islahaa dhaxanu kaa soo geli mayso. Balse hadda dhinacaad barbarkad iga jirtay caawa laga bilaabo caawa, waxaan aaminay inay bannaan tahay. Senator Soomaaliyeed baa tahay, xildhibaan Soomaaliyeed baa tahay, nin aqalka sara fadhiyaa tahay, adigoo og maxaa la yidhahda meeshii lagaa soo weeraray iyo meeshii nin wax qariya kugumaan ogeyn, maxayta dadka bustaha waxaad la watay adigio kormarka, nin kormar lagu yaqaano ama dulmar lagu yaqaano, nin dulmar lagu yaqaano maadan ahayn cabdiyo, nin dulmar lagu yaqaano ama erayo la qariyo ama erayo xanaf leh oo hoos la hoos mariyo ama erayo la godo ama erayo la dulmara lagu yaqaano maadan ahayn. Nin rageed wuxuu qabana cadaysta meeshuu ku wajahan yahayna cadaystad ahayd, ma aqaan wax qaldan, ma aqaan sunta lagu siiyey, garan maayo ninkii ku dilay iyo ninkii ku dili rabay. Waxaa la yidhi nin sigta ma noola, soomaalidu waxay ku mamaadaa nin sigtay ma noola. Hadda sigatayoo lagu diliye dil kuuma dhinnee diyadaadii, diyadaadii inta ha la isii tirahay gurigaaga dhexdiisa inta qabri ka qodato seexeer ha lagu duugo. Adoo og maanta waxaad awood u yeelan weyday inaad tiraahdo war hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa falkaygii ka dambeeyey, weerarkaygii hebel iyo hebel iyo hebel. Maanta waxay ahayd haddii aan dowladda ka weynay inay soo bandhigto inaad adigu soo bandhigto, inaad adigu soo bandhigto tiraahdo war heerdhe waxaa isoo weeraray hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Waa taqaana jeneraal baad soo ahayd, maxaa la yihahdaa waad ka soo dhex shaqaysay, maxaa la yihahdaa dowladda Soomaaliya aqooni kuguma laabna, halhal adoo u yaqaana maanta soona bandhigi kara ayaa waxaa tiri iga soo weeraray, liiga soo weeraray, hebelow iga soo weeraray, igu soo weeraray. No, niider ma ahan, looma baahna. Taas cabdiyow mid lagaaga bartay ma ahan, cabdiyow taasi mid lagaaga bartay ma ahan. 33 maalin wax lagu qaban waayana in maanta lagu qabanayo ma ahan. Hasuginta hasugin waa habeenkii xalayoo tagay in 13 maalmood wax lagugu qaban waayo, in hadalka bacdi lagugu qabanayo, in lagu qaarajiyo, lagu qoor gooyo ma ahane. Farantiga jinka ogsalaamaya idmin xaaji, farantiga jinka ee la yiri meeshuu suran yahay dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Laakiin adoo yaqaan meeshii lagaa soo weeraray, adoo yaqaan waxaan sheekadan lasoo weerarkan iyo sheekadan waxay ku timid iyo in imaaraadka gurigooda guri imaaraad degan yahay meeshan, yaaqa cabdi oo Burj Khalifa haddii diyaarad laga soo diray iyo Burj Carab diyaaradii dabaqyada dheedheeraa ee ku yaala Dubay haddii diyaarad inta laga soo kiciyey gurigaaga ay soo weerartay. Taas point aan aaminayo oo maanta aan dhahayo yes, maxaa la yidhaahdaa cabdi gurigiisa waxaa laga soo weeraray imaaraadka guri ku yaala baa laga soo weeraray. Taas waa kaa aaminaya sa Burj Khalifa iyo Burj Carab diyaarad military laga soo weeraray gurigaaga soo weerareen. Taas waa kaa dhageysana, laakiin ha iga dhaadhicinin guri ay kiri ku degan yihiin oo wax ku tababari jireen oo aslan wa fuslan ee asal ahaan guri ahaan u ahaa baa laga soo weeraray oo ciidamo waana sii sheegaysa weli waxaa leedahay waxaa dhacday in la iga soo weeraro guri ku yaala halkaas oo imaaraadku mas-uul ka yahay, waxaana ka igoo kaashanaya ciidamada maxaa la yiraahdaa nisa yawa yaasa kugu soo diray adoo yaqaana ninkii kugu soo diray oo Muqdisho kula jooga, adoo yaqaana ninkii Muqdisho kula jooga, adoo inta guriga lagu soo galay lagugu soo galay gurigaaga alaabtaada sida aragta lagu loo galay xaaskaadii maxaa la yiraahdaa musqusha lagu jabiyey sida aragta lagula dhaqmay, haddii maanta inta 33 maalmood lagu yiri waa lasoo baaraya, maanta negative markaad weysay wax albaabka kuu soo gargaraa oo kuu nafceliya markaa weysay inaad meesha lasoo istaagto. Waxaa nothing cabdiyow cataawga iga daa carabi waa naage, cabdiyow cataawga iga daa carabi waa naage. Taas ha kuu ahaato maxaa la yiraahdaa digriin ha kuu ahaato, nin sigtana Soomaali waxay ku maamahdaa nin sigta ma noola. Nin walaalka oo 20 jir oo maxaa la yiraahdaa oo hortaada asaga iyo ciidankiisa inta lagu laayay aa ujeeday maxaa la yiraahdaa haddana apologize aan laga bixinin oo waxba laga samaynin adna maada dhimanin. Maanta waa noosa, taas apologize lagaaga bixiyo ma ogiye, haddii aad dhiman lahayd
maanta cidii isma kaa weydiiseen oo lixdii wiil ee cadcadaaya meesha godka iyo gabadhii laiskula duugay, gabadhii wiilshii meesha laiskula duugay, xabad ma dhaantid, xabad ma dhaantid, ma fahanti. So maanta waxay maraysaa, maanta waxay maraysaa maanta waddanku wuxuu marayaa shalay wuxuu ku dumay, waddanku maanta wuxuu marayaa shalay wuxuu ku dumay. Waxay ahayd, waxaa dhacday in maxaa la yiraahdaa hay-adihii amniga ay ka taagan yihiin maxaa la yiraahdaa Muqdisho, ammaankii laga soo dayriyey oo la yiri maanta magaalada Muqdisho ma ahan meel nabad ah. Security Council-ka adduunku in ay yiraahdeen warheedha waxba kama jiraan ay ku tilmaameen maanta nabadda Soomaaliya ka jirta. Militarigii lacag ka goosta, booliiskii lacag ka goosta, waxa la isdaba mariyo sidii wax loo dhiibay waxba looma dhiibo, sidii wax loo dhiibi jiray waxba looma bixiyo. Maanta tan taagan, tan taagan maanta waxay tahay kaliya inta kulligiin qoorta la idinka wada qabto in la idin wada qowraco oo guri Ethiopia la idin wada dajiyo, guri Ethiopia in la idin wada dajiyo kaliya idin hartay. Warheedhe waxaa dhacday qalbi dhagax, dhiibistii qalbi dhagax ee wiilkan masaakiinka ah salfatay, ee maxaa la yiraahdaa, la yiraahdaa Sambololshe. Wiilkan masaakiinka Sambololshe la yiraahdo dulmiile hadduusan ahayn dulmigii buu ka aamusay, dulmiile hadduusan ahayn asagoo daalimka ahayn dulmigii hortiisa lagu sameeyey buu ka aamusay. In loo soo diro oo la yiraahdo warqadan waxba kama ogeyn, walle mooge, mooge iyo maage iyo maqare iyo maska markaa idin bixiyey hadda ma hayn, waxba kama ogeyn anigu, waxba kama ogeyn inaad sheekadaas aad maxaa la yiraahdaa farmaajo shalay waxaa ku timid Ethiopia ma arki karo, shalay farmaajo waxaa ku timid Ethiopia ma arki karo. Maantana intaad Addis Ababa u tagtay baa adoo go'o la huwan oo hoosta ku wada la timid oo la cabaadayo leh warheedhe kaalay maxaa la yiraahdaa meel igeeyo ila gaarsiiya. Warqadda qofka soo qoray maanta Sambololshe maynan ahayn shalay kuu banaaneyd. Sambololshe warqadda maanta soo bandhigtay shalay kuu banaaneyd. Tala maalin bay ahayd, maalintaasna way ku seegtay. Maalinta baarlamaanku intuu soo istaagay la wada qaylinayo, la wada cabaadayo, maalintaasay tala kuu ekayd. Anay tala xumo iqaaday maanta, maanta ka maraysa tala xumadii iyo taariikh xumadii kugu dhacdayna waata maanta meesha aad taagantaa ku istaajisay. Dhibaatadii maalintaas ku gaartayna waata ilaa hadda maanta kugu taagan. Warqadda ay ku qoran tahay maxaa la yiraahdaa annagoo ilaalinayna xiriirka labada dal booqashadii kadib, warqaddu maxay dhacday waa booqashadii been maxaa la yiraahdaa uu booqday Addis Ababa kadib in la qoro warqadda laguna qoro sida tan la yiraahdo annagoo ku ilaalinayno maxaa la yiraahdaa amniga qalbi dhagax goor muu noqday maxaa la yiraahdaa daalim ah argagixiso goor muu noqday qalbi dhagax, goormuu dhibaato geysta qalbi dhagax, goormuu maxaa la yiraahdaa Ethiopia maxaa ahayn guwo gamaari ma aragtay iyo dabadhilif Ethiopia la shaqeeya wayaane, wayaane iyo maxaa la yiraahdaa iyo bahalka waxaan ahayn gubayo gamaarinay ma aragtay qalbi dhagax. Annagoo ku ilaalinayna xiriirka labada dal waxaan rabnaa inaan maxaa la yiraahdaa aad dhiibtid, waxaan kaa codsanaynaa inaad dhiibtid qalbi dhagax. Maantana shalay markaa idin lahaa Soomaaliya waxaa laga dhigi rabaa kililka lixaada Ethiopia markaan idin lahaa waad iga baysanayseen. Laakiin maanta ogaada markii la yiri wasiiradii baa la isku darayaa, isku dhaf baa la samaynayaa, hadiis baa looga talinayaa magaalada Muqdisho, ku raaxaysa hadeertaan inaad Ethiopianka canjeelada la qasanaysaan oo maxaa la yiraahdaa ishi iyo surun iyo fadhiiso la idin dhahayo ogaada oo gabiinana la kufsanayo. Shalay say idin galeen waa ogeydeen, ciroole iyo inaysa idin kala reebin waa ogeydeen, caruur iyo ciroole inaysa shalay idin kala reebin waa ogeydeen, meesha idin geeyeen shalay waad ogeydeen, Ethiopia shalay say idin gashay waad ogeydeen, Ethiopia arxandaradii iyo ciilkii maalintii 77 ay ahayd aa ku dhigteen maynan iloobin. Ethiopia maanta in ay ninkii dhammaa ee intaasoo ciila u qabtay from 77 ilaa hadda la dagaalamayay oo gubayay oo la dilayay oo la daga oo dooxayay intay idiin soo codsadaan ee idiin gambar idiin soo qaataan in madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii intay warqad soo qoraan waad ka shifanteen, waad ka shifanteen, waa ceebowdeen. Qara Allah idinku dhacday maantaas, maalintaas qofba qof qofba maalin, qofba maalin baa kaarkiisa gubtaa. So waxankii ka jiray maxaa la yiraahdaa saddexda habeenana soo dhaafay ka jiray dulmiga
والله والله قف إلهي واحد ظلمي قف ظال أو واحد ظلمي إنه سنستينه ينبت ينول الهلين ظلمي كجرا ما أنت واكنا أي قارت إسكوج جيران مسكي يم يم يموج يم مكان واقع قارت إسكوج جيران إيه أنتو فرماج إسكوج ده يوجي ورا أدينكو إسرائيل ربك قصو كلا هرا إيه رأي هذا إسرائيل ربك أدينكو قصو كلا هرا أنتو لبده هذا إسكوج ده يوجي نينجهو أنا كام مارم أنا كام مارم بلا دلبدين فهد ياسين يو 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 يمان تغير إيه ده جه إسرائيل sidii laba dhuucilood oo jikada isku dagaalay waligiin gabar yar meedan kula dagaashay jikada dhuucil ka yar jikada naftan kugu keenta laba waa kuwan hadda jikada isku haysta timaha isku dhagan maanta ay isrifaya ay sasta ishaya jag into maal u faraystay in wiilki farmaajaha uu yiri war xeedha kala shaqeysta labadiina ninki raaya reerka u haraya sacabka loo tumayo ay baalka isheeg waxa la yiraahdaa allow laba dibi isku jaan qaad oo minno chabi aan chilchilano chirta ka cunay ee maraysa maanta saasa ku iri nabadooda waxay u kala haray ee kala reebteen minno male maanta waxay u maray waxay ka maraysa maanta maanta waxay maraysa yaa laytani kuntum turaban shallaytadaydii ay adduunka ila meel aan ku hor istaaga male qeyrana maqaayadii suraba inuu shito ina yaasiina maqaayada qadar buuraba inuu shito minno maraba inuu buxo labadoodii baas isku haysta war wax dhaco heshiiya labadiinu inta isku timaadaan aad qaad some oil maqaayada some oil ee gaaska iyo isla shita maxaa la yiraahdaa iyo midan qadar barnaamijka qadar ay idin wado ee maanta dawladda imaaraadka oo waxba muqdisho ka ahayn la leeyahay imaaraad war biib aad u baawurka si waxa leeyahay imaaraadka waa biib baawurka si biib adin waxa imaaraad muxuu ku yahay imaaraad labada dekadood ee DP World uu ka gato halkaas ka jooga هل سفيرنا صومالي كلين وان واحد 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 سفير مش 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 ثلاثة واحد سفير هذا أفس عفري عربي العيل كأجا كان مفهدين هل حبوا عربي هل حبوا عربة أو محلي هذا أو آخر ذي سي أدون كيسة أنت خد ما يستي عكس جوجو بالسياسة هي الدنيا هي عم بأدون بكبر هيرين بو أو ماش عن فري أفر تويلو كلاتنا وأفر ويلو كويت يملا على وسوا أروليو oo maxaa la yiraahdaa kuwii oo maxaa la yiraahdaa waaxid qadaam iyo waaxid kharbaana oo laga soo aruuriyey oo laga soo aruuriyey maxaa la yiraahdaa wadamada carabta oo la yiri calaashan tafsiir tafsiir waaxid carabiga nooga tafsiir la dhah ee ahayd mid kale ma jirin maanta waad ku jeedaan meesha ay kala marayaan Fahad Yasiin saddexdii habeen ee ugu dambeeyay filna Soomaaliya kala fadhi kama jirin ma la kala hurdin lama kala seexan saas atimaha la isku dhagana saas saas war soo kala buuxu yiri soo kala bax wiilki jacaylku been la jacayl been la aha wuxuu yiri adinku is soo kala saara adinku is soo kala saara labadiina ninki raay reerka hawso haro hayimaado ninki raay labadiina reerka hawso haro ninna maqaayadiisa u shidano ninna kala maqaayadiisa u shidano minna ma rabo inay maqaayadiisu ka danto farmaajana hadii xamar oo dhan la gadiyo حمر أقول هدي قبت والله والله سمو والله هدي أنت الله بحو ليجي هذا فرماج فامل كأو دن طبعا لو وش ضايع حلك وما أنت ويسا وقيمة بل ضد كأو نك طبعا لو وش هدي لي هذا ما أنت حلك ويسا وقيمة بل فهد ياسين لك ذلك محل إذا غير لك ذلك نمن كان قرشها أي وطن أي انتاش كأو دار يعني محل إذا هذا إن إسكهر كان وحي أدرب الله إسكهر كانوا xisbiyadan ee maxaa la yiraahdaa in wadanka ka jira iskoorkeen la iskoorkeen rabo waxay ahayd wixii habeen dhawayta barnaamijyada ogaan loo sameeyay oo aad wada maqasheen oo taa ogeyd lagu kala sameeyay waxay ahayd in maxaa la yiraahdaa in dadkii magaalada Muqdisho amniga ku mari jiray ayadoo maanta amniga intaas ka sii xun yahay xurriyadda ku mari jiray inaysan maanta ku mari karin magaalada Muqdisho waxay noqotay jiko yar oo isbaare yar taalo airportka magaalada Muqdisho waa aragteen hadda waa usu ahaan jirtay igraal hada afar hadda waa usu ahaan jirtay in maxaa la yiraahdaa in qashin xaqiiqda hada usu ahaan jirtay waa waahid usu ahaan jirtay xisbi xisbiyada kamid ah hadii aad qalinkaas qaleele qalinka wax soo saarka qalinka hada u qaabilsanayd maanta Muqdisho awood ma lihid inaad airportkeeda ka dhooftid aburski dimuqraadiyadii aaway war dimuqraadiyada ku timaadeen
dimuqraadiyada ku timaadeen saddexdiina daanyeer caawaday dimuqraadiyada ku timaadeen meelay ma fahmeen mid walba wuxuu leeyahay horta madaxweyne farmaajo wuxuu taagan yahay ma ogeyn ma maqal ma urin ma ogin maqanana maqanana qof baa iga kiisoo dhexgalay iga raali ahaada maqanana wuxuu taagan yahay anigu waan ka maqnaa xafiiska ma joogin xilliga shaqada ma ahayn maxaa la yihahdaa mayna dhiqin marka maantay waddankeena wuxuu u baahan yahay badbaado waddankeena maantay maalmihii looga fog walwalka badnaa maantuu kasii walwal badan yahay sambaloosha wuxuu yidhi erayadii sambaloosha iga dhammaanla wuxuu yidhi madaxweynaha waxaa ugu jira faraanti jin ah faraantigaasna haddii laga saaro allay leh waxaa laga yaabaa inuu rajo yeelan lahaa wicidda iga daaya blog baan insaaraya haddii kale wicidda haliiga daayo wicidda haliiga daayo haddii kale waan blog waxaan iska tuurayaa msnka iska tuuraya msnka kulaha waayihi horaan dib ugu laabtay maxaa la yidhaahdaa maantay waddankeena xaq uma laha in la yidhahda in lagu tartansiiyo maxaa la yidhahdaa maxaa la yidhahdaa in lagu tartansiiyo waddankeena xaq uma ay lahan waddankeena in carab lagu tartansiiyo ee carab ku tartanto oo la yidhahdo maantay raalli ahaada raalli ahaada waxbaan rabaa inaan iska tuuro iga raali ahaado passengerka la iga soo wac ayaan rabaa inaan iska tuuro passenger baa nafta la iga keenay aan life kaga jiri la ahay waa mahadsantihiin aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin waan arkaa iminkan okay weye haddeerta xaalada xaalka waa lasoo xaliyey xaalka waa lasoo xaliyey everything is good haddeertan maxaa la dhahaa iska daaya wixii caaytamaya meeshaan waxaan ka arkaya waa duli ninka gabar caayo iska caytamare dowladda taageerayaasha dowladda xuurtaysan kulli dantiina daniina iska wata waxaan rabaa oo kaleeta inaan ka hadla caaway waxaan rabaa oo kaleeta inaan ka hadla caaway qof baa telefoonka iga soo wacaya am sorry waan tuura messengerkii markaas waxaa laiga soo wacaya telefoon private number ah waxaan idin leeyahay aad iyo aad uma hasantihiin telefoonkii baa laiga soo wacaya telefoon kaga jiraa lamooda lakiin am sorry ayaa apple meeshaana waxaan ku haystaa apple computer aa inta ku haystaa ma isticmaalayo waxaan rabaa inaan hore u gudagalo meesheena aan kasii wadano dad baa isku dayay inayna qasaan oo xoogaa sheekada naga dhex galaan laakiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin waan idinkaga mahad celinaynaa waana ku faraxsannahay in ay taliyayaasha xuurtaysan barnaamijkeena uu xanuun ku abuuro ama uu dhibaato iyo xanuun dareensiiyo kolleytaba soomaalida waxay ku mamahdaa runsheeg waa ceebsheeg maanta markaa ka hadlashid waxaa lagu leeyahay arrimaha soomaaliya ama xasaasiga ama gudaha waxaan rabaa inaan ka hadlo asxaabay waxaa jirta war inaan tuuraan ba u malaynaysa waxaa jirta arrinta diyaaradii ku dhacday shalay soomaaliya ku dhacday waxaa jirtay maalmo ka horreysay dhowr iyo toban maalin ka hor maalintii uu ka dhacayay qaraxii cajiibka ahaa magaalada muqdisho maalintuu ka dhacayay waxaa jirtay in ay diyaarad maalmahaas maalmo ka horreysay ay dhacdo dib u dhac markuu ku yimaado waxaa idiin sheegayaa maanta inay maqaayadaha soomaaliya ay u shidan yihiin xisbiyo gooni ah xisbiyo diini ana ay dowladda la shaqeeyaan aa idiin sheegaya xisbiyo ku salaysan iska dhigaya inay islaamiyiin yihiin laakiin
كونر كونر اه اما دانا شاشية اما دانا عربات ان زوما ان قبل يهد كارو اها دولد ان دولار كي سعودي كيمت دوني دا افاية اسكود دارا دكي ودا داشية دوقي ويل كي دولار كي سعودي كيمت دوني دا افاية اسكود دا اسكود دارا دكي ودا داشية دوقي ويل كيس مركب اسكود دارا دكي ودا داشية دوقي ويل كيس ما انت مقايرها صوماليا een maqaayadaha Soomaaliya dad gooni u shidan yihiin howla gooni ah lagu wata dana gooni ah lagu wata maanta waxa dhacay in ay dhacday in ay kala jabaan shabaab is soo diiban waxa la yiraahdaa ee dhibaato ku dhacdo howlo badan problema badan u qabsado waxa la yiraahdaa in taliyashada ugu weyna dhaqil la'aan wax la'aan dhibaato la'aan een dhibaato aqoon dhibaato la'aan ku laha dhibaato iyo dhaqil la'aan iyo howlo soo food saaray in uu jajab iyo burbur ugu yimid shabaabkii maanta magaalada Muqdisho qasayay kolay taba shabaabku macnuhu Muqdisho u qasaya in Soomaaliya way badan tahay baaxad ayay leedahay awood ay meelo badan ay leedahay in shabaab intuu baxo kama talin karo ama xabad kama ridi karo in gobolada ay ka taliso in Soomaaliland in maxaa la yiraahdaa in gobolada ay ka taliso Puntland gobolada ay ka taliso Galmudug Galmudug oo intaas kala daadsanayd oo kala jabnayd oo laba jab laba kooxood kala ahayd kamaan sal awood uma eelahayn intay al-shabaab galmudugu xaafad xaafad u kala degeen awood uma lahayn maanta intay shabaab tagaan inay qori ka dhixidaan ama iska dhaafay ninkii qoorta soo taaga asaga iyo familkiisa xabsiga lagu wada riday ama wadanka laga tarxiilay tarxiil fi dariiq tarxiil saudi iska tarxiila maqla jirteen maamul goboleed iska tarxiila intay ku aragtay ninka waxa dhacday een dibaatooyin markay ku yimaadeen ama dawladihii maal gelin jiray shabaabka markii ay wadanka dawladihii maal gelin jiray shabaabka markii wadanka ee maxaa la yidhaahdaa een ka dhamaadeen oo liir bangiga adduunka wadamada qaar dawladaha qaar liiri bangiga adduunka lacag kuma soo shubi kartaa Soomaaliya aan ku socon wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda wasaaradda een maxaa la yidhaahdaa maaliyada warqad ay saxiixin Soomaaliya lacag ku socoto ma aari karto halkaas markii la yiri in loo waayay qaab lagu gaarsiiyo shabaabkii saanadihii military Soomaaliya waxaa ku dhacda magaalada Muqdisho eeriyooyinkeeda maalin kasta in diyaarad aan la aqoon waxay wado meel u socoto waxay tahay horta hawaan la wareegnay haw inay tahay ogaada hawaan la wareegnay hoobiyo baaye hawaan amarnay inta u talinay inta u yeelnay inay tahay maqaayad qeyro iyo farmaajo u furan oo lagu sheekay oo fadhi ku diray ogaada taas midda labaad waxay tahay in diyaaradan hadba soo dhacaysa sanada military inta lagala dago adduunyada lagala dago duur kala kala galaayo maxaa la yiraahdaa ciidamada amnison ama ciidamada jooga markaas eeriyada ay shabaabku danta ka leeyihiin inta looga kala cararo loo baneeyo ay danahooda iyo dadkooda waxooda kala degayaan Soomaaliya mashruuc baa ku socda mashruuca ku socdana cidda wada waa la yaqaanaa wiilasha yaryar ee Muqdisho jooga ee howlahooda iyo danahooda wata ee raba in ay maxaa la Muqdisho maqaayad iska dhexshidaan waa la garanayaa laakiin lama rabo in la iska qabto wiilasha yaryar ee maanta hawsha saaya lama rabo in la iska qabto meel baa diyaarad agambi loogu ridayaa haddii ka dhog cabaarka bacdina waa diyaarad weyn adduunyo saaran tahay waa lagala dagayaa si lacag malaayiin loo gaarsiiyo ayagana oo mushaarka shabaab loo bixiyana waxaa la sameynayaa pilotka iyo wixii qabsanayaan iyo maxaa la yiraahdaa duuliyaha iyo wixii qabsanayaan iyo maxaa la yiraahdaa iyo ninka injineerka ah iyo afarta wiil hostess ka shaqeysa diyaaradda ama gabdhaha oo crew ah oo meesha ka shaqeynaya qabsanayaan hadhow tisaasa lacagtooda lagu gaarsiinayo malaayiin dollar tisaasa lagu gacan gelinayo diyaaradda meesha ku socota lama sheegayo waxay ahayd lama sheegayo maxaa la yiraahdaa waxay qabanaysaa lama sheegayo waxay sameynaysaa lama sheegayo dib diyaaradda dhacday danteeda la kala raacanayo diyaaradda soo dhacday waxay war diyaaradda maxay ahayd maxay ku saleysantahay xaggeys u socota ka socota hawaan la wareegnay waa isku huuha iyo sheekooyin iyo qaar kale badan hawada la wareegay aaway oo la yiri maxaa la yiri hawaan la wareegnay aawa diyaaradda meesha ay ku socotay iyo meesha ay ka socotay iyo waxa ay waday iyo maxaa la yiraahdaa ruutka ay ku socotay aawad war kenya waa imaan diyaarado kenya diyaarada duurarkeeda iyo
geesaheed iyo nfd iyo kitui iyo maxaa la yihahdaa iyo meeshaan miro iyo diyaarada iskaga dhacayaan caawa diyaaradaha soomaaliya maxaa magnad oo dhulka lagu dhejiyey diidiinka la daldalnaya camal maa magnad dhulka lagu dhejiyey diyaarada soo ridaayo awooddaas adinka iska dhaaf awoodadiin haddaa ma gaarin runta ma laisku sheego runta ma laisku sheego runta ma laisku sheego maraa wax lagu wiinooya ceebaa mara lagu daboolooyaaye soomaaliyana hadday ka baxdo maxaa la yihahdaa amnison ma rabaa inay ka baxdo soomaaliya ma rabaan maxaa la yihahdaa shabaab sheerkiisu inuu dhamaado ama sheerka shabaab ama daqliga ama brojectiga shabaab lagu soo qaato ma raba inay dhamaato oo maalin kasta diyaarada loo ridooya bam diyaaradda wixiisa waxooda dardalmayaan fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadlillah wadkuru llaha kasiiran ha yaacdo waa la kala ruuray lacag see lagu gaarsiiya ilan bangiga adduunka waa la xiree oo waxaa la yidhi wasaaradda maaliyadda lacagta waa inay soo martahay lacagtaas see lagu gaarsiinaa dahabshiin lacag ma bixin karto barakaad lacag ma bixin karto beedkeeda marar u gubtay hormuud lacag ma bixin karto laakiin sida lagu gaarsiinaaye labada ninoo saara afarta ninoo saarana waxaa laleeyahay sheekada burcad badeeda aqliyeysneed burcad badeeda hal maalinaa lagu xaliye maalintii la xaliyey maalinta xanuunka gaaray wadamada oo hindiyi iyo kamid yihiin iyo si shariif iyo xanuunka maalintoo taabtay waa arkeen diyaarada bugbugbugbugbug maraakiib digdigdigdigdig dahabkaaga waa la dalanooya laakiin wandhay mashruuce ahayd ayadana burcad badeedii xataa ka jirta soomaaliya mashruuce aheedoo waxaa la rabay si lagu yimaado waddankaaga malaayi kuu dhalan rabay toban iyo hadda intaasoo sano kadib ukuntiisa xataa waa la fursado ukunti iyo meesha iyo cariishka uu deganaa xataa waa la siibtay cariishka uu deganaa xataa waa la siibtay malaayiga cariishka u dego ojiriiskii oo badda hoosteeda xataa waa lagaala baxay mashruucaas waa dhamaaday waa lasoo gabagabeeyey baddiyaa waxaa la fadhiisay konton iyo shan barood baroon iyo naati iyo adduunyo dadkaas ma lagu waayay adi koosa jee dadkaas ma lagu waayay dadkaas oo afar iyo labaatanka saacadood ku xaliyey oo dadka loo xirxiray oo layidhi dambiilayaalaa tihiin maxaa shee wuxuu jiraa abko sakariya kuu joogaa asus al-shabaab iska dhaaf baroon haystay oo wuxuu kuu fadhiyaa fila soomaaliya waxaa kuu joogo maxaa la yihahdaa fahad yaasiin oo taliyaha dhan ah waxaa kuu joogaa abu mansuur oo hoobiyihiisii soo ridaayo ilkii kasoo siisiimeeno oo hadda diyaarad kuuna sii raacoyo kuuna soo raacooyo oo kuu baashaalooyo arika okay make daariya kaleeya baydhabo intaseedi baydhabo kii fadheeda maalishee diyaaru walkas su umbaahanyi lanma weydiya boorta baydhabo janaayaseedi bardaara kirahaysadahay maynii aalasan usmaynii aalasan maynii aalasan lan oo majnuun oo walba in fahmaya ni aalasa maa oga sifayle sifaylenka hadla doon kowde sifayle sifayle linka hadla doon dogas kowde laakiin waysin sheegay lan oo lama jir ama sidi jir ah meeshaa ma joogo dad badan u fahmeynna joogo mugti meeshaan ka imaaday meel dhagax la waayo oo maxaa la yihahdaa oo la dhaho gaalkacay iyo eeridadan ka imaaday soo iyo meelo badan aana sheegeyn iyo qaar kaloo badan ima wada fahmayaan markaa ku hadlo maxaa la yihahdaa dad badana meesha ka arkaya maxaa la yihahda dad badan qaar way fahmayaan oo dadka xoogaa ilaa xoogaa way fahmayaan laakiin dhibka jira waxaa waaye ma fahmayaan xoogaa oo nagu adag yahay inkastoo an naftirkeyga markaa maxaa la dhaha baydhabo xoogaa an soo kasoo bariisay maan laakiin waxaa lii leeyahay mahoryaa nimaa ku tagtay oo adoo boob iyo dhac usocdaa xagga tagtay laakiin ani boob iyo waxaas ma ku tegin ma fahanteen mahoryaan haddaa maqashiinna anaa hadda ka hor qiso yaraan raba inaa idiin taabto sheekadaas sheekaba sheekaa lagu keenaa sheekaa dartaan ka hor anoo aad u yar aa maxaan tagnay baydhabo masaajidka kiilo sabca gadaalkiisa qofki yaqaana yaqaan oo reer baydhabo ah reer baydhabo oo baalka sheekh asal waa yaqaanaa masaajid kiilo sabca meeshaas tagna markaas waxaa lailey lama goodla baa taqaanino habaarinaytan galagalaygan aa lailey waxaa ciyaalka waxaa isku raaceena isha baydhabo dabaala la aadaa mugta aadan u yara walah
meelahaas 7-8 salaan jiray. Lama goonadan waa soo ooyna guriga imaana maay maay maxaa liidhaha maxaa liidhaada lama goonadan kirkiradan iyo waxaan ku dhahaa dadkaas waa ku caynayna dadku dhahaan weliga ma dhaleysa ogtahayna lama goonay inta ku qoyti kirkiri ariishay may suu biyahay tanaanaa dhusantaka taanaa lalikileeye dhidid oo kuleyla kookooye wallaahi wallaahi billaahi dhidid oo kuleyl ah markii la dhaho lama goonada iyo kirkirada markii la dhaho aa guriga imaana waa ooyna waxaan lahay tasaa laga soo dhaa maanta wallaahi billaahi toreyan rasana waxaan lahay waa soo dila waa soo qalaa markaas waxaan lahay horta mooryaan maxaa la dhahaa ma taqaana horta mooryaan yaa noqon karo mooryaan niidaan iyo dhisaa mugda mooryaan yaa noqon karo markaas waxaan lahay mooryaan dadka oo ilbaada jidka istaago dadka diloosaa nyeelo ka nyeelo hadda sug anig waa kanaahe gacmahayga waa banaan yihiin wax ma watiye ma ku dili karaa wax ma kaa dhici karaa markaas waxaan lahay maya mooryaan aa maqlaysid qof awood la oo wax qaadana oo wax dhacayo oo xoogayo iyo adi waxaa ku dhahdaa eray aan hadda rabi inaan sheego waxaas ku dhahaa laydihi jiray maan qofka ku dhaho saas saas ku dheh qofki ku dhaha calajan waa tuugsata saanaa tahay kanaa tahay ku dheh anig waxaan dhacalaka adi waxaa tuugsata ku dheh ayo soo baxa yalkii u imaana mooryaan marka mooryaan dhan wallaahi billa been umalaysiin mooryaan haddaa maqashid mooryaan nin awood leh horta wax dhaco ilaaha awood leh laakiin nin awood leh aa wax dhaco aa wax qaato qof maskiina maanta anig wax maa dhici karaa ma karaa maskiina iska meeshaan iska jooga waa inaa baawar haysid ma fahant mooryaanima haddaa maqashi waa inaa baawar adi aaleda aa haysatid ma fahantin soo marka mooryaan marka laydhao waa tii dheeradaa dhigi jirano tuuryo cidaha urruf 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 marka waxaa idin leeyahay soomaaliya waxa ka jiro waa idinka tagaa waa idinka sii soconaya soomaaliya arrinaa raba inaa idiin taabto intaan idinka tegin soomaaliya maanta waxa ka jiro hanaa u karaanaa ku baraa luuqadaas inaa baratid waa inaa baratid waay sifayle an an sifaylen kasta wallahi an sifaylen ilaa inta kukooy kasta sa ma iga alaas aan horto day waxaa jirto sheeko oo la yidhaahdo maqaayad maxaa la yidhahdaa qaad waleen sheeko la dhaho in la istuso oo la yidhahdo laba wadan oo carbeed la yidhahdo maanta wadankeeni laga dhex shaqaysiiyo oo maqaayad looga dhex shido laba wadan oo carbeed oo niman dano kaleh ama niman kibirwooyin ah ama shaqo gooniya wado maanta laba wadan dhexdeena ka shidaan oo la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa ninkan hoobiyi soo rido kana hoobiyi soo rido sheeko waxaa ogaa ana markaa ciyaal ahayn intaa qaadano waxaa laleeyay qadaraa saan yeesh waxaa laleeyahay imaaradaa saan yeelay wadankeena qadaraa saan yeesh iyo imaaradaa saan yeelay wax loogu wado waxaa waaye in oo maxaa la yidhahdaa ragga damiir kale ama shaqaysanayo kale looma ogola inay wadan kasii shaqeeyaan waa laga ridaa bilaa sabab wasiiradii baxay maantay nin la yidhi sababtaas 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 uu ku tegay maxaa la yidhahdaa ma jirto nin la yidhahda sababtaas sababtaas ku tegay ma jiro maanta gabar la yidhi maanta sababtaas ku tagtay ma jirto maxaa la yidhahdaa waxay tahay sheekada maanta taallo in qaad waleen sheeka la dhao ee meesha ka jirto oo laisfalisaayo oo laleeyay imaaradaa saan yeelay maxaa la yidhahdaa waxaa saan yeelay annagaa waxaan samayn jirnay ciyaal markaa ahayn laba cidood markay isdagaasho intaa dhagaxyo qaadano aa si cidahaas isku dagaalaan banaanka loogu soo baxo banaanka usoo wada aadno aa waxaan samayn jirnay dhagaxyo ciddaan waxaan ka dhigayna cidda inaan soo tuuriyeyso ciddaan waxaan ka dhigayna inay ciddaan soo tuuriyeyso marka sheekada hadda maanta magaalada muqdisho ka jirto niman baa isku tuurtuuraaya niman baa isku tuurtuuraya maanta sheekada magaalada muqdisho ka jirto imaaraad dowladda soomaaliya haddii ay u baahan tahay wendhay bay kaga saari kartaa magaalada muqdisho inay qaad waleyn wadanka ka jirtaan kuu sheega war safiirkooda la ceyriyo keliyaha ku filan maanta imaaraad in la saaro qaad waleynta meesha ka jirta bal dib u fiirsada bal aqligiina ha shaqeeyo aqligiinu ha shaqeeyo imaaraad maantay wendhay safiirkooda la yidhahdo calaladaada aruurso boorsadaada xirxiro afarta wiilo turjubaanka oo meesha joogtana lakala ceyriyo oo la yidhahdo warshaqooyinka la raadsada ha ku filan laakiin dembi ay leedahay maba oo maanta lagu soo caddayn karo maxkamad lagu soo taagi karo maba lahaanba imaaraad maanta qof walbo saqiil ah xataa markuu analay sameeyo ama baalkii sameeyo wuu fahmaya wuu dareemaya maanta inays imaaraad wadanka wax shaqa a ku lahayn wax shaqa aysan ku lahayn maanta ama dantaas business imaaraad businessa kuu yaalo shaqaa kuu taalo laakiin ma ahan in ay maxaa layidhaha waxba ka qaban karaan ee galaas biyaa ka darsan karaan magaalada muqdisho ma ahan way isa soo caddeeyeen odo cabdikhayrdid warkad dheer u keeneen dhaheen annaga dembi kaama gelin dembi kaama gelin ay dhahayaan ma fahanteen
لكن dadka maqaayad u shidan tahay waa is yaqaanaan ma baan dadka maqaayad u shidan tahay waa is garanayaan nimanka maqaayad u shidan tahay qadarna dan ay shala ka lahayd maba jirtabo hawadaas ay maanta ka rabta waxa is leedahay hawadaas hadaa weysid maanta intaas oo dowladooda kale taas soo weysay hadaa weysay hawadaas sacuudiya kuu soo haray shilin shilin ay hay-atul culiya kugu soo dhiibtay hay-atul cibaara ma ahane iyo al-ictisaam al-kadaabiin ma ahane sheekakla male shilinka dan kale kaalada iyo hool kale kaalata male marka aad iyo aada u mahadsantihin dhammaantiin waa idiin wada mahadcelinayaa wixii aan dembi galnaanaha laga cafiyo adinkana alaha idin soo hanuuniyo inta maxaa la yidhahdaa halka dhag waxa loogu sheegana dhegta kalena balsay xumaha iyo samaha labada dhinac inaa ku maqashidaa fiicane allah u furo maxaa leenahay inta kalena waxaa leenahay dhagaha allah u furo dhagaha ay wax ku maqlaan xumaan iyo samaan labadaba kuwa ku maqashiin allah idin siiyo xumahan aad ku aragtiin samahan aad ku aragtiin halkan dheg oo wax ku maqlaysaan naga daaya nimayo nimayo isgarto naga daaya maqaayadaanta iyo qaadwalaynta magaalada muqdisho maanta ka jirta kuwa fahma allah idinka dhigo marka waxaan sugaynaa baarlamaanka soomaaliya iyo ushiisa iyo canaantiisaan sugaynaa baarlamaanka soomaaliya ushiisa iyo canaantiisa aan sugaynaa cabdina waxaan leeyahay cabdiyow xataoga iga daacaa dhan baa kuugu soo celcelinaaye carabi waa naage sambalool shigaarka la dhahan waxaan leeyahay kumayaridka ku yaala belad weyne agtiisa inta la geeyo oo dhabarka laga istaago meeshaasa laga tuuro waxaana idiin xaqiijina oo idiin sheegaya security councilka adduunka iyo hay-adihii adduunka ee ammaanka ka talin jiray in ay maxaa la yidhaahdaa deeqo ku salaama deeqa maxamuud qaasim oo ku salaama saxafiyad qaali a walaashay macaan sharafaa leedahay taabid salaam qaali iga gaarsii waan ku salaama walaashay soo dhawow maxaa la yidhahdaa ilaahay kuuma saba diida taabid inuu kula sawiran yahay arkayaa taabid xaaskiisa waa iyo sheekadaas ha igu dhiganina gabadha ha igu dirinna duumaha idin dishay waa idin aqaan waa ka daba tegaysiin sawir meesha u saarana arka taabid igusana waxa u dhahay saas darteed waa marka walaalahay waa idiin sheegay waa idinla hadlay waa idinla hadlay waa idiin digay waa idiin digay etoobiya etoobiya warwaaware war etoobiya waa etoobiya shalayna idiin digay maantana waa idiin digay ma fahanteen marka wixii aan ka faa'iidno aan leenahay etoobiyan 11 ku biiri doonaa 11 ilaahay hanoo naxariisto ilaahay samir iyo iimaan hana siiyo soomaali jacayl been ha lagu abuuray war jacayl beenhana lagu abuuray war jacayl beenhana la siiya war hami beenhana la geliye war ilaahay hanoo naxariisto ilaahay aan barinno uqubaana haysatee uqubadii dadkii aan awoodda maanta lahayn ee aan dhiibnay ee cadowga aan u gacan ka gelinay ee halki wiil ee noo indhaha noo ahaa ee maanta cadowgu nooga baqayay ee maanta ay lahayeen cadowgu intaasoo saladood ay ku taamayeen uqubadiisa meesha taalla wado shalay dowladdii maxamed siyaad bare maxay ku burburtay culimo la gowracay iyo uqubo la gaayo dowladdii maxamed siyaad bare shala maxay ku burburtay culimo la gowracay iyo cuqubo la galay maantana tiiyoo kala taalla maantana nin islaam ah oo ashahaadanaya baa inta gaal loo garba duubay baa loo geeyey maanta way sugaysaa ayagana xayawaaniintan maanta kuraasta ku fadhiya ee awoodda isbidaya war aaway war ku quus qaata wiilasha yaryaree hadda dhexda u xiran tahayee dhahaya baawar baan haystaa waan dagaalami karaa waan ka dhici karaa hebel baan soo xiri karaa hebel baan ka dhici karaa wiilasha yaryaree dhahayow maanta waxaa ogaataan aawa kuwii idinka horreeyey war aawa wiilashii idinka horreeyey war xilaalka inta laga qaaday bay caawa waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo meel ay seexdaan intaba la yihiin oona xataa la karaameynin oon la dhihin war ninkan waxbuu soo maray ama qiimuhu dowladda kusoo lahaan jiray maantay taabid cabdi maantay waa ogtihiin shilin iyo shay iyo waxba asoo xafiiskiisa kala tegin inta afgembi lagu sameeyey ee weerar lagu qaaday war adduunka muxuu ka qaylinaya adduunka nabadgelyo darada uu ka qaylinaya adduunku maxay tahay maxay tahay way yaaban yihiin adduunku way yaaban yihiin war donald trump ka a aragteen maxaa la yidhahdaa adduunka superpowerki wadamada ah ku jira baa inta la caayo wax lagu sameeyo la dabagembiyo wax kasta lagu sameeyo buusan awood u lahayn inuu dad inta iska soo xarayso uu awood xil kaga qaado oo dad xoog ku dilo oo dad guryahooda ku weero meeqa qaarajin iyo meeqa dil baa ka dhici rabtay oo dad ilaahay ka badbaadiyo imisaa dhacday imisaa dhacday imisaa la qalqalgeliyey imisaa wiil masaakiina inta lasoo qabtay maxaa la yidhahda suuqa laga soo qabsaday
lagu bedelay nin qaatil ah oo dhibaato sameeyey ama dad dile lagu bedelay oo lacag laga qaatay, imisa dhibaatooyinka waddanka ka taagan la xaqiraad iyo isdabamaris lagu sameeyey, maxaa dhacay qalbidhagax dhiibistiisii cuqubadiisiiya meeshaan taala, maantayna dowladda waddanka ka jirta ilama ahan inay hanaqaadayso, ilama ahan inay lugaheeda ku istaagayso, ilama ahan inay sii socon doonto. Waxaan leenahay dhibaatooyinkii la geystay haddii aadnan xoolo ahayn, xoolo dad u dooday lahaayeen, dowladihii hore mucaarad bay lahaayeen, maxaa la yidhaahdaa xaqa, maxaa la yidhahdaa iftiimiya oo xaqa wax tusa, dadkii xaqa wax tusi jiray aaway aaway, dadkii heesi jiray oo qaylin jiray marmarba waxaan is idhaahdaa sidii maxaa la yidhahdaa intaad mikrofoon soo qabsato ma heesta oo ma tiraahdaa waa warey hogayo ba'aye waddankii dunyaya ma dhahdaa. Haddana waxaan is dhahaa qaali baa tahoo inaad oynaysaa lagu maleeya cod fiican ma lihide, iska aamus ma fahantid. Aawa dadkii xaqa u doodi jiray, aawa dadkii maanta xasan sheekh maanta waddanka ka talinayay niman baa u taagnaa qaladkuu sameeyey soo bandhigi jiray, khaylin jiray, war waxaabaasa qalada la dhihi jiray, war maxaa la yidhaahdaa hoogayo ba'ayda ku hayn jiray aaway. Maanta anay maanta waxaan isdhahaa wallaahi billaahi waddankaaga god buu kusii socdaa, waxba kama qaban karo, waxba kama samayn karo, maxaa la yidhahdaa maanta awood umalihi inaan maxaa la yidhaahdaa. Laakiin farmaajo waxaan ku jiraa dadka dembiyada maanta farmaajo 8 February dembigeeda dadka wax kulahaan ku jiraayo habeenka ku horreeya dadka xasuustaa maxaa la dhahaa inta ka qaylinayo lahaa farmaajo kalaha. Markaasuu 18 munaafiq iyo 18 maafiyo iyo 10 saas balaayo saas aawa xilkii iyo xaquuqdii iyo dhibaatooyinkii iyo dadkii maxaa la yidhahdaa taliyayaashii aawa ciidamada ma jirto. Hadda Fahad Yaasin wuxuu yiri inaan soo doorna, Khayr wuxuu yiri inaan soo doornaya, labadoodii nimbar nimbuu rabaa inuu soo doorto oo meesha keensado, nimbar nimba shaqaaluu rabaa, nimba shaqaalo u shaqeeyuu rabaa, labadoodii hadda qoorta iskugu jira, labadoodii baa qoorta iskugu jira dartaa oo iska daba oynayo dhahaya war hee dhacnaa keensanaya ma meesha waa lagu keenaa, aniga haddaa caawa inta tago dhaho war heedhay iga wareegaya $100,000 dhiibana $500,000 haddaan dhaho horaada iga geynaa. Laakiin maxaa la leeyahay $500,000 inta xoogaa xoogaaga sii annaga intaas noo reeb beri markaa xilka qabatidna hadee uma daw shaqeeyo adeega lagaa dhigo marka lagaa dhigo waa inaa master yes man aan ku raawariya dibi derbiga yes man kush wariya fuji wariya cidda sintu tagta dabada laad kasoo gelay yes haddaada noqonin kabta lagu xiraa kabta aa lagu xiraaya wasalaama ya meeshan ugaaskiga inta uga jeedaa jamaal nuur aadan ku salaama walaalkay dhammaan inta meesha ku jirto dhan waa salaama tolka iyo qaraabada dhan bis allah baa idin leeyahay waa wada mahadsantihiin khayra idin dhaafay wixii caytama walaaba ujeedaa meesha dad ihiilna ujeedaa waa idin kaga mahadcelina laakiin qofka inta meeshaa soo ishaagay caytamay am sorry qof horta caydaada inta soo qaada qalab burayso midda kale waxaa la yidhi soomaali waxa kuma maada nin durbaan tumay cilaaq dalbay nin durbaan tumay cilaaq dalbay ma kula tahay hadal aa meeshaa iga soo tiri iyo cay aa meeshaa iga soo caysay ama hadal aa meeshaa iga soo kasoo qaylisay wax la isku caayo waa taqaanin wax ugu xun ma fahantid mana kala jeclo qof unjixin jaxayna ma ihi ma fahantid. Marka waa mahadsantihin dhammaantiin salaana idin saaray sharafaad leedihiin intii caysana anaa uga mahadcelinaayo oo dhahaayo jazaakallah khayr jisadeeda ilaahay idin siiyaan layahay intii caysay intii ammaantan waxaa leeyahay ilaahay idinka abaalmariyo walaalahay aadan u mahadsantii dhammaantiin salaan sharafa idinkaga tagayaa peace and love soomaaliya toosa toosa isku tiirsada hadba kiina taag daran taageera weligiin waa idin wada jeclahay dhammaantiin insha allah ilaahay dembigeena ha dhaafo waxaan leeyahay kaca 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 hurdada laga kaco.